halkani waa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii. Kumanaan qof oo caraysan oo ka mid ah dibad baxayaashii ayaana gudaha u soo galay xaafadda Islii. Waxa ayna bilaabeen boob bililiqo ay ku sameynayaan xarumaha ganacsiga ee xaafadda Islii. Sida aad u jeedaan, laamaha amniga iyo dibad baxayaashii faraha badnaa ayaa si toosa isku wajahaya. Ujeeddada dibad baxyadan ay u soo aadeen xaafadda Islii ayaa ah boob iyo bililiqo ay doonayaan inay ku sameeyaan ganacsiga ballaaran ee ka socdo xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maalmihii ugu dambeeyeyba dibad baxyo xooggan ayaa ka socday magaalada Nairobi, Eldoret, Kazumu, Mombasa iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah gudaha dalka Kenya. Dibad baxyadan soo rogmaday xaafadda Islii ayaa walaac xooggan ku soo kordhinaya shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay saameyn badan ku yeesheen dibad baxyadii ka socday xaafadaha kale iyo degmooyinka kale ee ka tirsan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan muuqaalkan daawadayaal ku dul istaagi doonaa dibad baxyadii galabta soo galay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, khasaaraha ay geysteen, dhinaca magaalada ay ka soo galeen, ujeedooyinka laga leeyahay dibad baxyadan ee loo soo geliyey xaafadda Islii ee loogu soo abaabulay, maadaama xaafadda Islii aysan xarumihii dowladda aysan ku oolin ee waaweynaa ee markaasi dalka looga arriminayay. Sababta dibad baxyadan loogu soo celiyey dhinaca xaafadda Islii iyo ujeedooyinku ay kenyaanka ka leeyihiin ama ujeedada ay kenyaankuba ka leeyihiin dibad baxyadan xaafadda Islii lagu arbushayo ee lagu dhibaateynayo ee lagu boobayo lagu jabsanayo dukaamadooda iyo hantidooda. Qodobkeena koowaad baan ku dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale tayadana dul istaagi doonaa xaaladda guud ee magaalada Nairobi. Maanta waa maalintii ay dibad baxayaashu u matalanaayeen inay dhigaan dibad baxyadii ugu ballaarnaa. Haddaba xaalka guud ee magaalada Nairobi maanta sidee ayuu ahaa? Waynu dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kale tayadana eegi doonaa go'aankii uu soo saaray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ee la sheegay inuu kaga laabtay. Haddaba go'aankaasi miyuu ka laabtay Ruto arrintii hore ee ahayd biilka canshuuraha lagu kordhiyo ama biilka canshuuraha ee markaasi shacabku ay ka gadoodsan yihiin miyuu ka laabtay? Maxaa isbedelay? Iyadana waa dul istaagi doonaa. Waxaan sidoo kaleto iyadana dul mari doonaa magaalooyinka ay dibadbaxyada ugu xooggan ay ka socdaan ee weli sida joogtada ay dibadbaxayaashu ay iskugu soo baxayaan. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada muuqaalka like saara aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay ilaa iyo 7 maalin walow 2 maalin oo dhexda aan la dibad bixin ayay si toosa dibad baxyo uga socdaan gudaha dalka Kenya, waliba gaar ahaan magaalada Nairobi ayaa ugu sii daran. Maalin koor waxaan ogsooneyn in dibad baxyo caraysan ay gudaha u galeen xaruntii baarlamaanka iyo sidoo kaleeto xarumo kaleeto oo dowli oo markaasi shacabka loogu adeegahayay, dhibaato xooggan ay ka dhex sameeyeen oo burbur iyo sidoo kaleeto ay dhibaato ka dhex geysteen xarumihii sida hadda xarunta baarlamaanka oo kaleeto, kuraastii iyo sidoo kaleeto damage ayay soo gaarsiiyeen oo waxyeelay soo gaarsiiyeen xaruntii dalka looga arriminayay baarlamaanka ee dowladda Kenya. Shacabka naftirkoodu khasaare xooggan baa soo gaaray oo dhibasho iyo dhaawac baa isugu jiro. 300 ku dhawaad ayaa la sheegayaa inay guud ahaan dhaayaan ay ku dhaawacmeen dhowrkaasi maalin ee markaasi dibad baxyadu ay socdeen. Dibad baxyadan inta badan waxa ay ka socdeen xaafadda Islii, waynu u dambeyn doontaa magaalada Nairobi, gaar ahaan townka ayay inta badan ay ka socdeen. Oo dibad baxyadu markay xaafadaha ay iska soo abaabulaan waxay toos u aadahayeen townka oo markaasi ay ku taalo xaruntii baarlamaanka ama guud ahaanba xarumihii dowladda oo dhan ee markaasi dalka looga arriminayay. Sidaasi darteed ayaana markaasi shacabka loogu aareynayay oo qiil markaasi loogu siinayay inay shacabku ay xarumaha dalka looga arrimiyay doonayaan in ay markaasi ku hor dibad baxaan, walow markii dambe ay dibad baxyo rabshado wato oo dhibasho iyo dhaawacba geystay ay markaasi isku bedeleen. Waxaa sidoo kaleeto dibad baxyadu ay ka socdeen Kasumu, Eldoret, meesha la yidhaahdo Mombasa iyo meelo kaleeto oo Kenya ka mid ah ayay dibad baxyo xooggan intaasoo maalinba ay ka socdeen oo si isdaba joog ay shacabku ay ugu dibad baxayeen ugu hor dibad baxayeen xarumaha markaasi dowladdu ay ku shaqeynayso. Xaafadda Islii haddii aynu usoo noqono ama Nairobi baan usoo laabano, xaafadda Islii waxay ka mid ahayd xaafadihii markaasi cabsida xooggan ka qabay in dibad baxyadu ay dhinacooda isku soo majiiraan ama ayba saameynba ku yeelato haddii dibad baxyadani markaasi ay sii socdaan oo saameyn xooggan ay ku yeelan doonto.
galabta unba un xaafada islii wali ba gaar ahaan dhinaca bagani ayaa un la arkay un kumanaan qof oo markaasii caraysan oo border sita oo soo yaacayo xaafada markaasii ku soo didahaya dadkaasi waxay bilaabeen markii ay afka horaba ka soo galeen inay xarumaha ganacsiga supermarketyada iyo sidoo kale to dukaamada ay boob iyo bililiqo ay ku bilaabaan laamaha amaanka oo la socday dhaqaaqyada kooxahani iyo sidoo kale to arbishaada ay wadaan iyo mar walbaba inay soo gali karaan xaafada islii iyo xaafadaha kale ee ganacsiga xoogan uu ka jiray magaalada Nairobi ayaa ka hortagay oo markaasi cudud xoogan kale hortagay iyadoo si ku darsaday maalin koorna wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya badane Aadan Barre Ducaale uu amar ku siiyay ciidamada militariga inay goob walba iyo meel walba oo markaasi looga shakin karo inay dibadbaxyadani ay gaadhaan markaasi ay militarigu ay tagaan ciidamadu mar horeba diyaar ayay ahaayeen waxa ay sameeyeen run ahaantii dadaal badan oo ay ku hor istaageen kooxihii markaasi doonayay inay balaqaystaan oo ay jabsadaan dukaamada iyo xarumaha ganacsiga ee ku yaalla xaafada Islii ee Soomaalidu inta badan ay leedahay xaafada Islii waa xaafad ganacsi waa xaafad boqolaal kun oo shacab Soomaaliyeed ay ku nool yihiin ganacsi aad iyo aad u ballaaran ayaa ka socda waxa ku yaalla moolka ugu weyn geeska Afrika ama bariga Afrika dhanba ayaana ku yaalla oo loo yaqaano BBS oo markaasi Soomaali ay maal gashatay ganacsiyo waaweyn oo dhaqaale badan uu ka soo galo xagta xagga dawladda Kenya markii laga fiiriyo cashuuraha ayaa ku yaala sidaas darteed ayayna dawladda Kenya ahmiyad weyn ay saartay oo ay sii diyaarisay ciidamadii ugu badnaa oo markaasi ka hortagi kara dibadbaxayaashu haddii ay markaasi isku soo majiraan sida aad arkaysay baa muuqaalkii hordhac ahaa waxaa weeye dhalinyaradii ama dadkii dibadbaxayay iyo laamihii amaanka oo si toosa isku wajahaya iyadoo markaasi ay ciidanku adeegsanahayaan sunta dadka ka ilmeysiisa ama gaaska dadka ka ilmeysiya ee loo yaqaano tiya gaas taasi ay ku kala caydhinahayeen waxa ayna markii dambe ku guuleysteen laamaha amnigu in ay dibadbaxayaashii dib uga celiyaan xaafada Islii walow dukaamo iyo sidoo kale to supermarketyo ay cagta soo mariyeen oo khasaare xoogan ay soo gaarsiiyeen dibadbaxayaashan gudaha u soo galay xaafada Islii ayaa walaal xoogan ku abuuray shacabka ku dhaqan xaafada Islii ee Soomaaliyeed iyadoo markii horeba saameyn ay ku yeelatay dibadbaxyadii ka socday xaafadaha kale iyo degmooyinka kale ee magaalada Nairobi oo markaasi isku socodkii iyo sidoo kale dhaqaalihiiba saameyntiisa laga dareemay inta maalin ee markaasi dhowrka maalin ee dibadbaxyadu ay socdeen balse waa walaac kale iyo sidoo kale to dhibaato kale oo markaasi shacabka Soomaaliyeed ee xaafada Islii ku dhaqan ay dareemayaan marba haddii dibadbaxyadii ay dib ugu soo laabteen xaafada Islii oo markaasi markii horeba cabsi xoogan ba iska qabtay laamaha amaanku waxay sheegeen in ay ka hortagi doonaan oo talaabo adag ay ka qaadi doonaan cid walba oo isku daydo inay carqaladeyso oo ay markaasi abaabusho dibadbaxyo iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dalka Kenya William Ruto uu xalay ta shaaciyay in go'aankii hore uu ka laabtay isla markaana uu dib ugu celiyay baarlamaanka oo ayagu markaasi ay go'aan ka gaarhayaan qaar ka mid ah xildhibaanada dalka Kenya aadna looga yaqaan gudaha dalka Kenya saameyn badan ku leh oo warbaahinta la hadlay ayaa ugu baaqay in markaasi maxkamaddu ay kiiskan la wareegto ayna turto oo markaasi ay dismiss gareyso iyadoo markaasi u sababeynaya in dhibaatada shacabku ay ka cabanayaan uu yahay mid jira noloshooda iyo mustaqbalkoodana saameyn kara inta badan Kenyaanku waxay u arkaan qorshahan cusub markaasi wax ka bedelka canshuuraha ee wax lagu soo kordhiyay inuu markaasi dhibaato u horseedi doono noloshooda iyo mustaqbalkooda da'yartooda iyo caruurtooda iyo weliba jiilka soo socdaba intii dibadbaxyadu ay socdeen waxaa la arkayay dhalinyaro ay askartu qabatay kuwaasi oo markaasi gaariga korkiisa askarta kula hadlaya oo leh maxaad waxa weeye sida noogu galeysaan annaga waxaan u doodeynaa xuquuqdiina waxaan u doodeynaa xuquuqda caruurtiina idinka xataa wax ma haysataan biilkan waxa weeye canshuuraha weyna rafaadin doonaa waad ku dhiboon doontaan maxaa annaga waxa weeye sida noo yeelaysaan annagu ma dhibaato kale ayaan wadnaa soo xaquuq ma lihin soo xaq ma lihin ayay ku doodayeen kadibna waxaa la arkayay oo warbaahinta caalamku ay si weyn u hadalaysay iyadoo markaasi dhalinyarada la sii daynayo oo laga sii daayay gaariga oo la yidhi orto iska taga oo ay sii socdaan dibadbaxyadoodii ay halkii ka sii wataan si walbaba dibadbaxyadan khasaare xoogan baa ka dhashay oo dhimasho dhaawac iyo mid hantiyeedba leh guud ahaan markii dalka Kenya la fiiriyo weliba gaar ahaan meelaha ay dibadbaxyada ugu xoogan ka socdeen waa magaalada Nairobi, Eldoret, Kisumu iyo sidoo kale Mombasa oo ay dibadbaxyo isdaba jooga oo boqolaal kun oo qof ay isku soo baxeen ay ka dhacahayeen xaafada Islii markii aynu eegno waa xaafad
دنك كلامك اللي في إسكور هرنا أو بقول لكم أو شعبا أياكم دقن وأنا حافظ جرحسي آد يا آد أبلارن وكسر أو سومالي ولي بأيلة هاي بقول كي بس جاشن إيه سجال بوينت فايف مركل لقى إيجو إن جرحسي ير ير أو آد وكمان بع أو ضد كلا توي تاني بيكون أحجران بس حافظا runahaanti midowga markii laga fiiriyo maxafadaha ugu hareereysan waxaad moodaa in arax uu gan u qabaan oo mar waliba waxa laga cabsi qaba in markaasi in dadkan abaabulan ee dibad baxaya ay xafadan ay dhibaateeyaan maalmihii ugu dambeeyay ama dhowrkii maalin ee hadda dibad baxyaduba ay socodeen cabsi xoogan ayaa la qabay oo ay qabeen bulshada ku ganacsata gudaha xafada isli balse maanta hadana waxay ba sii kordhinaysaa cabsidii la qabay gudaha ganacsiga xataa cooshadaha ku yaala xafada isli gabi ahaanba way xiray yihiin caawa ilaa iyo casarkii wax ganacsiga ma dhaqaaqayn iyadoo markaas laga cabsi qabo inay mar waliba soo rogban karaan walow dawladdu ay dadaashay oo ciidamadii ugu badnaa ay soo dhoobtay guud ahaan wadooyinka soo gala xaafada Islii oo markaas si weyn loo ilaalinayo balse dibad baxyadan ayaa aad iyo aad u xoogan oo hadii ay markaas xoog ay dabcan inay ku soo galaan aad ayay ugu sahlan tahay walow uu khasaaro dhibasho iyo dhaawacba uu ka dhalan karo ciidamaduna ay amar ku haystaan in ay ka hortagaan cid walba markaasi amniga khalkhal gelinaysa waynu eegi doonaa daawadayaal wixii ka soo kordhona muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa anigoo santaaga ayaan idinla socodsiin doonaa hadduu eebeebno.